shir jaraa'id oo ay warbaahinta ugu qabteen xaafada Wadaaga Galbeedka magaalada Beledweyne oo diyaasha dhaqanka ee Galbeedka Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in shacabka Galbeedka magaalada Beledweyne ay wajahayaan xaalad adag haddana xaafada Wadaaga guud ahaan saameyn ballaaran uu ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle oo ka geysta gudaha magaalada Beledweyne xalinta odayaasha dhaqanka ee shirkan jaraa'id ku qabtay Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in qoysas badan ay ku go'doonsan yihiin galbeedka magaalada Beledweyne kuwaas oo aananaysan wadda ay uga baxaan magaalada gudaheeda maadaama wadooyinkii looga baxayay galbeedka magaalada Beledweyne ay jireen biyaha fatahaadda wabiga Shabeelle sidoo kale odayaasha dhaqanka ee shirkan jaraa'id ku qabtay Beledweyne ayaa waxa ay baaq u direen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa maamulka heer Shabeelle iyo hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Soodma xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada ka soo jeeda galbeedka magaalada Beledweyne waxayna ka codsadeen in si degdeg ah loogu soo gurmado shacabkan dhibaataysan ee ku barakacay galbeedka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale inta kuwa ku go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne dadka mas-uuliyiinta oo waxa waaya ka tirsan gobolka u dhashay gaas ahaan macnaha u dhashay galbeedka gobolka Hiiraan u dhashay ummadaas macnaha waxa la soo gaaraana wax alla wixii macnaha dhibkooda ha sheegaano ha hadlaano ha u imaadaana ha arkaano dadkan macnaha diyaarad garoon diyaaradna ma leh dhul wax uma soo mari karaan qaabkii ugu fudud oo markii dadkaas wax loola soo gaari lahaa meelo waxaa jira oo barxadooyin ama meelo buuro ama meel dadka isku barakacay oo haday suurgal tahay diyaarad wax loogu keeni karo meeshaas markii waxaan leenahay dadkaas wax loola soo gaaro ha la arko dadka dhibkiisa dadka qaar buuro ay ku barakaceen banaanka ay tuuri yihiin oraxa iyo rooba macnaha u dheeraada iyo hooyo xumo qaarna beledkay ku go'doonsan yihiin oo macnaha tabardarro la aligeeday macnaha ay u go'doomeen waqtiga hadda la joogana waqti hadda laga bixi karo magaalada ma aha intaas waxaan leenahay dadkaas macnaha xaggii intaba jiro ha la arko caalimka ha loo sheego waxa waaye in kastoo mas-uul ah loo sheega dadka ku nool galbeedka oon hadda afkooda ku hadlayno dadkii waxa waaye fatahaada gaartay korna cirkii ugu yimid oo roob ku imaaday hoosna biyihii ugu yimid galbeedka Beledweyne waa odayaalka matalay waxaas ujeedadiisa uu yahay maadaama nimcadan uu alla keenay la arkaayo ummadda ay og tahay nin kasta oo maarta bashar ibni aadana uu arkahayo dadkii inay go'doon yihiin dadkii inay macnaha buurihii ay ku teedsiin magaalada farteeda kun ay ku teedsan yihiin galbeedka meel bannaan buur ay jirin magaalada ay ku go'doonsan yihiin dhibaato badan ay haysato wax badan oo maaragtay ummaddaas qaar ay u baaba'ayaan qaarna luqmad xumo iyo dhibaato ay u haysato allaan wax weydiisanaynaa uma waxaan la hadlaynaa inkastoo islaam oo wax garanayso oo ilaahi subxaanahu wa tacaala wax u soo dhiibay ummaddaas inay il raxma ku fiiriso aragto ilaahay kaga cabsato mas-uuliyadda ka saaran ay qaataan imika mas-uuliyadda sheegana ay qaataan ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas gargaar allay ka rabtaa laakiin waxa dhacaayo waa loo joodaa waa la arkayaa jawaab degdeg in laga bixiyo ummaddaas fariqsan dhibaatada haysato arrintayda aan arrinta anaga arrintaas ay ku wajahan tahay waxaan leeyahay ilaahay ha lagaga baqo allaha looga dhawaado ummadda in loo gargaaro ilaahay subxaanahu wa tacaala yarxamni wa yarxamukum allah isu naxariis ilaahay baa inay naxariisna allah dhahayo loorka sokorta nici sokorta wuxuu maraa $30 haafka baaste kartoonka baaste $15 uu maraa dukaanka qofka isoo lacag haysta hataa waa laga xirinayaa raashin la'aan sidaas ay ka tahay waxaa kaloo halkan aan ka abanayna aan u sheegayna hay'adaha oo bixiya doomaha dheeray waxaan leenahay galbeedka maxaa ka soo uray waa inaan doon degdeg ah foolfiyaal la helo hay'adaha ku qosaysa la helo waay waxa waa maxaa yeelay raashinka wuxuu yaalaa janta Kundish ka yimid ama Muqdisho ka yimid oo soo maray heebta soo maray ama ka yimid Boosaaso waxay taagan yihiin janta Kundish lama keeni kara meeshaan waxaan leenahay marka aan codsanayna haddaan odayaasha galbeedka magaalada Beledweyne afkooda aan ku hadlayna annahay waxaan codsanaynaa hay'adaha aad iyo aad ay u gaabiyaan ma aha sida la rabi wax uma gutaan subax baa la geliya waxaan u baahanahay daawado iyo waxaa loo baahan yahay xilligan wax la laqaa loo baahan yahay galbeedka Hiiraan ka soo hadlaya hay'ada ka jawaabo ama mas-uuliyiin ka jawaabtay ilaa hadda ma hayno anagu hadday tii hore ay tahay dambadahayba labada ma hayno maxaa ku dhaca dadkan dadka mas-uuliyiin ma laha miya aw dadka u dhaartay shalay awe aw xildhibaanadii aw wasiiradii aw sheeganayaa awe aw maamulka gobolka awe goormaa la arkay asagoo dadkiisa dhex joogo
كسر الدقيقة ما له الدقيقة هندت كسر أركه محله وعي أوي أوي دق ما هديت هاي حد قبل تاي محله ولا هي مهاجرة طيب كان هل كان كنول واحد قلبت كمجال هذا البلد وينه ملها وضع وعوي ما دان وضع المقدسه ويكحرن داي وضع يدك هذا بوساسه ولا بقدرنا ويكحرن داي إلهي ما هذا أذانا كل بريحان معنا إيش أم غنم مجران نكي مسؤولية شيئا يو نكي مسؤولية شيئا يو ما عكست ما عكست الله أم علاوة أنا ده أم وسيرة أنا ده أم فدر على أنا ده أم هرس تي أنا ده وعد ده هانس هاو نكي هيران جارهان قلبت كبلد وينه أي دنك هايسو أو نحيو أو كو أبتر صدو مسؤولية كستو هايسو ما أنت وما أنت بلشيد هذا كوبا نت ما أنت وما أنت بلشيد هذا كوبا نت ما لنا لسه بعدين معنا الله أرضه معنا سمين ميسو دوت كو ويد باتي سيهين وما بعنا سيهين يوعون بعنا إندينا هايو وعند احتاجنا وبيبعو بيبعو وما دي ويبركة عري وعنا بياسة كوبا تنيان وعن سي هو سي سكر ولدنا سيدة غلوال إن الأوغوس جوابا عبشوين كجرو قلبات كما قال البلد وين ظروف بجرتو عندها لغاية قبسة كرين عبد القادر داود زيكو راديو تي في الشبع اللي بلد وين